هاويني دا كونغا رئيسكا مريكانكا كاترساني كسو جي دا سومالي دا ايا هادال اي سفدود ورباحين تا اوماري ساي وحا اي كوة جاهي ساعداد سيوحو غنو اي كوة اي كرتو حلكيد كدب مركي اي افلقا دا كولاك عضي دادكا رير سومالي لان ايادا او شاكتاي اني كومت تشو حالكاسي سوماليا وحاساسي اني فيلا اني نوغو جوابتاي انباسي طورودا علمي او اه هو سيركو حيجين كا اريما هادب دا اي جموريا دا سومالي لان إلهان عمر او ميل فقاري اه هادل كان سي جيس جيس ايه تيغ تيغ سي كوچرو اوغا تيري ايا وحا اي لاكول ماي ساعدا دي سيو ايو قعدو نوحو غان او اقال كي اي كاتر سانايد كاقا اي منايا هوري وحا اي ديرير تا دبلوماسيا دي دي سومالي لان اوغو ويدي قد دي اريما هاد دي بيد او اي كاتر سانايد ها تانا وحا لا فيلا يا ايني كو اي كارتو حو بي نمادا اقال كا كون غريس كا مريكان كا هادا بايا كدن بايا ايني هوين ايدان سيدا او هادا شو سيدا او كالانا شاكتو ايني سوماليا هالكاسي كوميتشو وربيحين تيننها ايين كسو كوبين عدا ديسيو حوغن اي اي دريم ايسا هوين ايدا سوماليا دا ايه كاتر سانقال كاكون غريس كامريكان كاكدب مركي اي ميل فقاري ايس لسو تاكتي ايني كورسي غاسي كوميتشو ودن كا سوماليا هشيس كا ايتوبيا ايو سوماليا لانا آنو احاين متسعون ايا iyadoo oo nool oo ka tirsan aqalka Kongareeska Mareykanka maadaama oo ay awood dheeraad leedahay dadka reer Soomaaliland ayay aflagaado kula kacday waxana ay sheegtay inay Soomaalida sheegtaan hase yeeshee aanay ahaynba hadalka Mustar Ilhan Umar oo uu ka muuqday tiiq tiiq si iyo sidoo kale deegaan gaar ah inay bahdilayso ayaa najiita lama filaan ay kaga soo baxday waxana kacdoon kaga bilaabmay aqalkii ay ka tirsanayd Kongareeska Mareykanka kadib markii ay sheegtay inay Soomaaliya halkaasii ku mitesho أقل كان أيا كشقية دانها مريكان كوحان لغا دورتا ودن كمريكان كحلبان ندا كراس تاسي فريسان أيا يدو سيدا تاي هوين ايدان أيا وحا أي بال مرتاي هفراعي يشروع دي اوتي ليه أقل كان أي كاترسان تاي يكون غريس كمريكان دوان مبايا هيد مركي أي كووي دي كورسيغا قد دي أرهمها ديبت دي أو أي حبين كا هيد درير تدولماسيا دي دي سومالي لان iyada oo qaaday talaabooyin aanu Mareykanku raali ka ahayn taasina ay sababtay in laga bedelo guddidaasi oo iminka ay tahay xildhibaan ka tirsan golahaasi ayaa iminkana waxa ay qarka u saaran tahay inay ku weydo xubinimada golahaasi oo ah meeshii ugu dambeysay kadib hadalkaasi ay meesha fagaaraha ka jeedisay oo u cuntami waayay diblomaasiyiinta iyo xildhibaanada ay isku golahayeen sida oo kalena waxana hadalkan ay ula jeeday Soomaaliland iyo Itoobiya hase yeeshee iyadii ayaa iminka qiiqiiqay ku jirta maadaama waxa ay ka hadlaysay aanay garahayn ambaasi toorooda oo ku hadlaysay afka diblomaasiyinta Soomaaliland sida oo kale ah wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa jawaab ka bixiyay hadallada iyo dhawaaqa ka soo yeeray haweeneyda Soomaalida ah ee ka tirsan aqalka Kongareeska Mareykanka waxana ay sheegtay Ilhan Umar wixii uurkeeda ku jiray inay dibadda keentay doonaysoona Soomaali weyn waqtigan xaadirka ah aan looga baahnayn geeska Afrika doonistii Soomaali weyn ayaa waxa ay sheegtay Soomaaliland inay ka dhaxashay dhibaatooyin ballaaran colaado iyo sidoo oo kale khasaare badan oo soo gaaray shacabkeeda markana aanay Soomaaliland diyaar u ahayn isla doonista Soomaalida oo ay arintaasi ka soo kadeed beeshay 1960kii ay ku weyday xurriyadeeda ambaasi toorooda oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay tidhi fikirkii haligaada iyo khatarta badnaa ee Soomaali weyn ayaa Soomaaliland waxa ay ka dhaxashay burbur iyo colaado aan dhamaad lahayn oo waqti badan ay ku qaadatay inay ka soo kabato markana diyaar uma aha inay dib ugu noqoto halista siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ay soo martay 60kii sanadood ee aynu soo dhaafnay haweeneydan ka tirsan Kongareeska Mareykanka oo xilkeedu waqtigan uu halis ku jiro ayaa ila wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqaha helaysa waxa ay sheegayaan in madaxda dawladda Soomaaliya ay door bideen ka caawinta heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland sidii laysu hortaagi lahaa xildhibaanadan oo eedo badani ay dul hoganayeen markii horeba si gaar ah farta ugu mudnayd ayaa waxa ay dhex dabaalanaysa waqtigan xaadirka kaadoono iyo cadaadisyo xoogan oo kaga imanaya aqalka ay ka tirsan tahay kuwaasi oo keeni kara inay xilkeeda ku weydo